السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكن وا برجميريا مروه كلتون او كهدشاي غودهان وخي كدحاي كوميشنكا او شيكتين اني وخ حولاي اما خلاف يا ابيراتي دورشدا سيانو كجيرين او ايتahay ميد شرعيغا وافقسن يدو لو راعي نظامكا يو قابكا او دغيو خيركا كوميشنكا marka laga hadlo xir fudhin oo lo raaciyo qaabka doorashadooda ama sida ay isu dooranayaan laguna bedelay gudoomiyihii hore ee Cabdirashiid Riiraac lagana dhigay kaltuun shakhsan gudoomiyaha cusub. Kaltuun waxay sheegtay khilaafka kaliya ee ka jira komishanka gudihiisu waa mid maamul oo soo jireena oo in badan soo jiray oo ragaadiyay hawshoodii, taasoo marka ay kaga hadlayso wax kale oo khilaaf ah oo meeshaasi yacni ka dhitaalan hadday tahay komishanku inaanay jirin. Kaltuun waxa kale oo ay ka hadashay guud ahaan qaabka loo maray doorashadaasi ay xubnuhu hawshooda ku galeen inay ahayd hab sharciga waafaqsan xeerkuna uu jideynayo, arintaas oo noqon doonta mid qaabka iyo nidaamka ay u dhacday marka dib eegis lagu sameeyo ama runta loo dhabagalo wixii ay markaasi ahayd iyo qaabkeedii iyo shuruucdeeda marka loo raaco ay noqonayso in la taxliiliyo oo ay noqonayso shuruucdaasi mid waafaqsan ama mid aan waafaqsanayn. Laakiin guddoomiyaha cusubi hadda wuxuu ku adkaysanayaa in sifaha loo maray gudoomiyenimada kartoon ay tahay sifo sharciya, waana gudoomiyihii ay doorteen aqlabiyadda markaasi iyagoo u raacay xeerka iyo nidaamka xirosaadka guud ee komishanka. Bal aynu dhegaysano marwo kartoon oo arrintaasi ka hadlaysa faahfaahin dheeraadana ka bixinaysa Waaburti Media oo kule. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay sabskribeka ha iloobin ku xidhnahu channelkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jirto wax dhib ah oo ka dhacay komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaa kaliya oo ka dhacay komishanka doorashooyinka qaranka oo ay sameeyeen isbeddel ku yimi hoggaanka iyadoo la bedelay gudoomiyihii hore ee Cabdirashiid Riiraac, la doortayna gudoomiyaha cusub ee Kaltuun Sheekh Xasan oo aniga ah 7/20 bisha afraad 2022. Doorashada waxaa loo maray sifo sharci ah oo markii horeba lagu doortay gudoomiyihii hore sida u dhigaya xeerka doorashooyinka xeer lambar 19/2020 qodobka 13aad oo qeexaya awoodaha komishanka doorashooyinka. Ma jiro manay dhicin marnaba wax khilaaf maaliyadeed ah oo xubnaha komishanka doorashooyinka qaranku ay si gaar ah u codsadeen oo soo dhex galay xubnaha komishanka doorashooyinka. Waxaa isa jiray khilaaf maamul oo soo jireen ah oo uu abuurayay gudoomiyihii hore komishanka doorashooyinka qaranka. Haddaba qaar ka mid ah khaladaadka uu ku kacay gudoomiyihii hore ee keentay xilka qaadistiisa wuxuu ku takrifalay awoodda komishanka. Wuxuu fuliyey awaamiir aanu kala tashan xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka oo sida uu dhigayo xeerku ah guddi sare oo maamusha doorashooyinka, go'aamadana u gaara hanaan guddi si waafaqsan xeerka doorashooyinka xeer nambar 19/2020 qodobka 13aad oo qeexaya awoodaha komishanka doorashooyinka qaranka. Xeerkan doorashooyinku wuxuu yaqaanaa oo keliya komishan ee ma yaqaano xubin keligeed xeerka isku koobta. Waxa uu faragelin maroorsi iyo isurtaagid ku sameeyey shaqooyinkii guddi-hoosaadyada komishanka doorashooyinka qaranka ee qaabilsanaa hagida iyo jihaynta shaqada maalinlaha ee komishanka doorashooyinka qaranka. Wuxuu si bareera ugu sheegay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka inaanay awood u lahayn fulinta howlmaadmeedka shaqo oo ay ku kooban tahay oo keliya isaga iyo agaasimaha guud. Xubnaha inta kalena ay yihiin board of directors, waa kelmadaha uu isticmaalay. Wuxuu is-hortaag ku sameeyey magacaabistii iyo xulashadii shaqaalaha xarunta dhexe oo ilaa iyo hadda qaybo badani bannaan yihiin iyada oo bilowga diiwaangelinta ay ka dhiman tahay wax ka yar bil. Wuxuu carqalad ku noqday isla markaana is-hortaagay fulinta jadwalka diiwaangelinta oo uu hadda ku yimid dib u dhac keeni kara saameyn badan. Wuxuu ku takrifalay maaliyadda komishanka doorashooyinka qaranka si kasoo horjeeda xeer nambar 19/2020 isaga oo gaaray go'aamo maaliyadeed oo aanay ansixinin xubnaha komishanka doorashooyinka qaranku isla markaana laga qariyay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka ee u xil saaran la socodka maaliyadda. Wuxuu u maamulay si baalmarsan sharciga doorashooyinka
iyo hanaanka qandaraasada komishanka doorashooyinka qaranka qandaraasiyo muhiim u ah doorashooyinka soo socda sida qalabka lagu hubinayo cod bixiyayaasha maalinta doorashada oo loo yaqaano biometric voter verification system oo ay lacagtiisu dhammayd $2 million kaasoo komishanka doorashooyinka qaranku haba yaraatee aanay wax xog ah ka haynin nidaamka uu u maray waxaanu caddaynaynaa in xubnaha komishanka doorashooyinka qaranku aanay lahayn wax saxiix maaliyadeed ah oo aan isinaba u isticmaali karin lacag aanu guddoomiyuhu aan sixinin lagumana saaro magaca xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka saxiixa lacagta waxaa iskala guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka iyaga simaha guud lacagta lagu maamulayo gobollada marka ay hawshu socotana waxaa si toos ah loogu diraa shaqaalaha gobollada ee komishanka doorashooyinka qaranka iyagaana xisaab celinta toos u soo gudbiya waxaa jira lacag aada u yar oo ah bitikaasha ama kharashka maalinlaha yaryar iyo loogu talagalay oo lagu galo howlgallada gobollada ee diiwaangelinta iyo doorashadu ka socoto lacagtaasna waxaa ka mas-uul ah xisaab celinteeda xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka komishanka doorashooyinka qaranku waxaanu diyaar u nahay in la soo diro guddi baadhiseed oo madax bannaan oo baadha arrimaha komishanka doorashooyinka qaranka waxaanan rumaysannahay guddiga hadda la soo magacaabay inaanay ahayn guddi dhexdhexaad ah waxaan ku talinaynaa inaan maanta la burburin intacabka somalilan ay soo dhisaysay muddada ka badan 20 sano iyo sumcadii somalilan ka heshay doorashooyinkii dalkan ka qabsoomay ee 2017 ee lagu doortay madaxweynaheena qaranka iyo tii 2022 ee lagu qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa waxaan rumaysannahay in aanu si sharciga waafaqsan uga qaadnay xilkii guddoomiyihii hore kuna dooranay guddoomiye cusub si sharci ah waxaanan diyaar u nahay inaanu sidaas ku qabanno xilkii aanu ummadda reer Soomaaliyeen ugu dhaaranno taasoo ay ugu horeyso qabashada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee bishan dhammaadkeeda ku mideysan doorashooyinka ururada ama xisbiyada iyo doorashada madaxtooyada ee ku mideysan sanadkan dabayaaqadiisa waxaanu ka xunnahay in ay niyad jabaan daneeyayaasha doonaya inay u tartamaan doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada waxaanu u sheegaynaa inaanan diyaar u ahayn dib u dhac xaggayga ka yimaada waxaanu ballan qaadaynaa in aanu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kala shaqayn doono fulinta qabsoomidda doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxweynaha sida uu ballan qaaday madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu diyaariyey qorshaha maaliyadeed iyo hawlgal ee lagu qabanayo doorashooyinka